kusoo dhawaada warka duhurnimada aan sida media of Lanadia anigu cusub taas oo subscribe saar gombeel ka furo daawo warki ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan arjo qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka gado ciidamadii madaxweyne farmaajo halkaasi geeyay ayaa qarax xoogan lala eegtay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka gado ee koonfurta soomaaliya kaas oo geystay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh markaasna lala eegtay ciidamadii madaxweyne farmaajo halkaasi qasab ku geeyay si uu u qabsado magaalada Kismaayo qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa kaas oo ka dhacay deegaanka Maykareebey oo hoos tagta degmada Garbaharay ku dhawaad 5 qof ayaa lagu soo waramayaa in halkaas ku geeriyootay qaraxaasi halka ay ku dhaawacantay laba kale sida ay ino xaqiijin ila deegaankaasi ku sugan sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa jugtiisa laga maqliyo meelo badan oo ka mid ah gobolka gado balse lama oga halka uu ahaa bartilmaameedka saxda ahi iyadoona gaariga uu qaraxa xilli uu taagnaa deegaanka Maykareebey ee duleedka degmada Garbaharay weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka oo ku aadan qaraxaasi gado ayaa waxaa si wada jir ah ama gabi ahaanba gobolka gado ayaa waxaa si wada jir ah ugu howlgalo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa midowga Afrika AMISOM si kastaba ha ahaatee bartilmaameedka saxda ahi ayaa wuxuu ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas isku garabsanaya islamarkaasina weli maysan ka hadlin saraakiisha ciidamada qaraxa halkaasi lagula eegtay islamarkaasina saacadaha soo socda laga yaabaa inay warbixin ka soo saaraan dhinaca kale xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul aad u weyn islamarkaasina dhagta dhiigga u dartay dadkii la tartamaysay xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Kongareeska ee waddanka Mareykanka ayaa gaartay guul aad u weyn kadib markii ay mar kale ku guuleysatay kursigii xisbigeeda ee aqalka wakiilada dalkaasi Ilhaan ayaa kursiga tartan adag kula gashay ilaa 4 musharax oo uu ka mid ahaa Antonio Melton kuwaasi oo dhammaantood u hanqaltaagayay inay iyada meesha ka saaraan taageerayaasha Ilhaan Cumar ayaa mar kale xushay kadib doorasho ay ka gashay xisbigeeda dhexdiisa waxaana ay difaacatay kursigeedii ee deegaanka shanaad ee Minnesota marka laga gaaro doorashada Mareykanka ka dhacaysa bisha Noofeembar guusheeda kadib Ilhaan Cumar ayaa dabaal degtay waxaana barteeda Twitterka ay ku shaacisay ama ay ku soo qortay in iyada iyo taageerayaasheeduba ay ka guuleysteen lacag ay sheegtay in la abaabulayay in meesha looga saaro gudaha Minnesota markasta waxaa ognahay in dadka is-abaabulaya ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay caawana dhaqdhaqaaqeenu guul keliya ma uusan soo hoynin ayay tiri waxaan kasbannay maamul isbeddelkeenaya iyadoo ay jireen dadaallo ay dad gobolka ka baxsan ugu jireen inay guul darro nagu dhacdo mar kale ayaa taariikh dhignay iyadoo ay jireen weeraro nagu socday taageerayaasheennuna way sii korodhay ayay tiri xildhibaaneed Ilhaan Cumar afarta sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda Mareykanka iyadoo codkeeda uu ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa islamarkaasina si weyn ee halkaasi cagta u marisay isla guushii Ilhaan ayaan ku jirnaahay madaxweyne Dani oo fariin u diray Ilhaan Cumar kadib guusheedii iyo rag kale oo guuleystay sida warbixinta lagu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa fariin hambalyaah u diray xildhibaan Ilhaan Cumar oo uu mar kale xisbigeeda u doortay inay u tartanto kursiga aqalka wakiilada ee Mareykanka qoraalka soo baxay xafiiska madaxweyne Dani ayaa waxaa sidoo kale loogu hambalyeeyay Umar Fatah iyo Jamaal Usmaan oo ka mid ahay Soomaalida guulaha ka gaaray doorashada hordhaca ah ee Mareykanka madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Dani ayaa bogaadiyay dadaalka ay sameeyeen xubnaha oo dhammaantood ah reer Puntland isaga oo u rajeeyay guul waarta inay ka gaaraan doorashooyinka dambe ee Mareykanka madaxweyne Dani ayaa sidoo kale ku booriyay inay dadaalka sii laba jibaaraan si ay uga gungaaraan yoolkooda siyaasadeed Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul aad u weyn ayaa loo xushay inay xisbigeeda dimuqraadiga ku middasho deegaanka shanaad ee Kongareeska Mareykanka marka la gaaro doorashada Noofeembar Cumar Fatah ayaa isna ku guuleystay golaha senatarka ee gobolka Minnesota ee Soomaalida aysan hore ugu guuleysan halka Jamaal Usmaan uu isna hogaaminayo codadka doorashada degmada Lixaad ee magaalada Minneapolis xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo u yeeray ambaasador Cabdullaahi Axmed Cadow isla markaasina sheegay isku diyaari inaad noqoto ra'iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre
waxa uu yiri waa diiday, isla markaasina bilooyin yar ayaa ka harsan. Cabdulaahi Axmed Cadow oo dhowr mar isku soo sharaxay xilka madaxtinimada qaranka ayaa sheegay in uu madaxweyne Farmaajo u yeeray. Farmaajo uu yeertay siyaasi laba jeer qarka u saarnaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Laba jeer ayuu soo noqday musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee qurba joogta, isla markaasina dhowr mar ku sigtay inuu halkaasi madaxweyne ka noqdo. Waxa uu ambaasador Cadow sheegay in taariikhda badan ama taariikh badan dalka laga soo maray, heerka maanta lasoo gaaray ee siyaabo kala duwan loo soo maray. arrinta magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo sida ay la tahay mar uu soo hadal qaaday ayaa waxa uu sheegay in xulashada dowladda ay iyada u taalo, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, isla markaasina qofkii uu rabo uu xulanayo. muddo kororsi hadday timaado ayuu sheegay inaysan wax micno ahay ku fadhin iyada oo la raadinayo heshiis nabadeed, ayuu yiri. si kastaba ha ahaatee, hadalka ayaa laga dareemi karaa inuu madaxweyne Farmaajo u yeeri, isla markaasina sheegay isku diyaari inaad ra-iisul wasaare dalka ka noqoto. hase ahaatee, oday Axmed Cadow oo siyaasi khabiir ahi ayaa waxa uu sheegay dhowr bilood ayaa ka harsan xilka, isla markaasina macquul ay tahay inuu aad u diiday ama uu ka biyo diiday bilaha yar ee u harsan. isla markaasina madaxweyne Farmaajo macquul ay tahay in danihiisa uu ku qasbo mar haddii u magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, isla markaasina Farmaajo oo ku cadaadiyo in danihiisa loo fuliyo. hase ahaatee, khabiirkani ayaa gebi ahaanba iska diiday Farmaajo dalabkiisii. dhinaca kale, magacyada qaar ka mid ah maxaabiistii Al-Shabaab ee xabsiga dhexe lagu dhex dilay iyo kii fakaday oo la shaaciyey waxaa xogo dheeraad ahay laga helayaa maxaabiistii loo haystay shabaabnimada ee doraad ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee xamar, kuwaasi oo ciidamada ammaanku ay toogteen 15 ka mid ahay. Ibraahim Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Daa'uud Dirir waxay ka mid ahaayeen maxaabiista ka dhex dagaalantay xabsiga ee markii dambe toogashada lagu dilay. Ibraahim Maxamuud Maxamed waxa uu ku xukunaa 15 xabsi ahay, halka Maxamed Daa'uud Dirir uu ku magac dheeraa Dr. Raage uu isna ku xukunaa 15 xabsi ahay. Dr. Raage markiisii hore waxa uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse markii dambe inta aan la qabanin waxa uu ku biiray ururka Daacish. sidoo kale waxaa xabsiga ka baxsaday Mubaarak Ibraahim Iidle oo loo yaqaano Ilka Casi, oo lagu ama la xukumay sanadii 2014, wuxuuna ku xukunaa 15 oo xabsi ahay 4 sano, iyadoo uu harsan tahay ayuu baxsaday. wuxuuna horey ka galay faldembiyeed culus, sida ay sheegeen saraakiisha dhanka ammaanka ahi, maadaama uu dad hore usii dilay isla markaasina mootobajaadkii oo hore usii qaatay. Mubaarak Ibraahim waxaa la sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray sanadii 2012, isla markaasina uu waqtiga ugu badan Al-Shabaab kula soo qaatay buuraleyda Goolis ee Puntland, wuxuuna markii uu ka fakaday xabsiga bannaanka ku sii dilay 2 qof oo shacab ahaa, isagoo dhacay mootobajaaj uu ku baxsaday. afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya waxa uu shalay sheegay in tirada guud ee dadka ku dhintay weerarkaasi ay gaareen 19 qofood, kuwaasi oo 15 ka mid ahay maxaabiista xabsiga ahaayeen, halka 4 kalena ay ahaayeen ciidamada dowladda ka tirsanaa ilaalada u jooga xabsiga. sidoo kale, afhayeenka taliska asluubta Soomaaliya waxa uu sheegay in dhaawacyada ka dhashay weerarkaasi ay gaarayaan 8 qof, kuwaasi oo 7 ka mid ahay ay maxaabiis ahaayeen, halka kan kalena uu yahay askari ka tirsan ciidanka halkaasi joogay. dhinaca kale, maamulka caasimada Galmudug oo amaro culus soo saaray. maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo. gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Cabdiraxmaan ayaa soo saaray loogu talagalay sugidda amniga caasimada iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaa oo lagu talagalay inay fuliyaan ciidamada amniga ee howlgallada ka wado caasimada. waxaa ka mid ah gaadiidka muraayadda madow aysan ku socon karin magaalada, in dhammaan mootooyinka loo yaqaano bajaajta ay iska diiwaangeliyaan xarunta dowladda hoose. waxaa sidoo kale amarada ka mid ah dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen cid walba oo jebisa amarada lagu xaqiijinayo ammaanka. maamulka ayaa ka codsaday in bulshada ay quseeyaan qodobadani inay ciidamada kala shaqeeyaan howlaha la xiriira si loo fuliyo amarada maamulka soo saaray, isla markaasina qof walba la doonayo in amarkaasi uu u hoggaansamo.